بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن دمام بدر جيستيا شقي ميجا قايها مدن هل كانوا سوى من صوم ميديا فيركستو إس إم أو جورها نقلة إن عاد إنترنت ككد جيستان ورك كوساب سن فيروس كورونا في فينلاند عالم كإنتي كا سكلي سنين تا أربعة اي جمعها أيام نودين سوقد بنا maanta oo isniin ah bisha aynu ku jirno ee may ay tahay todobaiyo toban sanadka labada kun iyo koobiyo labaatan hay-ada caafimaadka iyo nowl wanaagga dalka finland ee t h l oo maalin walba soo gudbisa tirada dadka laga helay viruska corona ayaa sheegtay in boqol iyo afartan iyo afar qof oo horleh laga helay dalkan finland iyadoo laba qofna ay u dhinteen viruska awgis

isku darka guud ilaa iyo koob iyo afartan magaalo oo kamida magaalooyinka dalkan finland ayaa vyruska laga helay waxaana ugu badan meelaha vyruska laga helay gobolka helsinki usima oo laga helay konton iyo shan qof gobolka cantahame oo laga helay koob iyo labaatan qof iyo gobolka varsinasuame oo laga helay shan iyo toban qof magaalooyinka tirada ugu badan ee vyruska laga helay waxa ay kalayihiin helsinki ix yo labaatan cocola shan iyo tobanespo koobyo toban

tirada dadka darier ahaanta isbitaalka ugu jira ayaa maalmahan soo kordhaysay waxaana haatan ay mareysaa boqol iyo soddon iyo laba qof iyadoo qeybta gargaarka degdega ay ku jiraan toddoba iyo labaatan qof dhimashada ayaa hay-adda t j l waxa ay sheegtay in haatan ay mareyso sagaal boqol iyo soddon iyo saddex qof kadib markii maanta ay sheegtay dhimashada laba qof oo hor leh waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tirada dhimashada ay wadarta guud ahayd toddoba iyo toban qof هذا تيجلو حكلا إشاعة كقد إن فيروس كنوع عصبة كورونا للدلك في لان أو تضبها تكيب مر العصبونيسيو عتن معنيك جدا بيسيء والله بيا طبعا كبش الشناعة تردو أي مرة يصير لحكون أفر بقولي أفر يلا تنقف شن كون لب بقولي شن هو نوع إنجليز كهل كن بقول صدني لبنان ويا نوع كونفور أفريقيا يلا بقى نوع برازيل tallaalka ayaa ilaa iyo iminka haatan waxaa qaatay tiro kor u dhaafeysa laba milyan boqoliyo toban kun iyo toddobo boqoliyo sagaashan iyo labo qof iyadoo dadka ilaaiyo haatan tallaalka qeybta koowaad qaatay ay laba milyan ka badan yihiin wararka kale ee ku saabsan vyruska corona ee dalkan finland ayaa tilmaamaya in gobolada qaarkood xaaladoodu haatan ay dib uga soo dareyso waxaa ka mid ah gobolka kantaham ee caasimadiisu ay tahay magaalada hamalin ayaa xaaladda koroonaha ee gobolkaasi haatan uu ka soo daraya waxaana buuxsamay cisbitaalkii dhexe ee gobolkaasi اسبتال که دهه کانت هم سر علاه کویال مقاله ده هم لینا آیا قیب تا عذر ده فاف و حال جهه لیح قف و یو حنون کاسی قبلا اسبتال که حرون تعافی مات که مقاله ده ریه مکی آیا یه دن حال ده فاف است ویروس کرونا یک دیر تلاجس و دیری یک دیر مرکی لیح قف لجه لی او و حال جودهان قبل کاسی دریال اسبتال ها تن وجود جرح حنون کاوگیس لایو صدن kuwaasi oo laba kamid ay ku jiraan qeybta gargaarka deg dega waxaana haatan todobaadkii lasoo dhaafay lasheegay in laga helay gobolkaasi ilaa iyo afartan iyo laba qof oo hor leh oo iyagu xanuunka rsidoo ka ka kale gobolka umenlo ayaa xaalada faafista vrus corona ee ka jirta a mar kale cirka isku shareertay waxaana inta ugu badan dadka laga helay ru cron yaha nooca ingiriiska iyadoo dhowr nooc kan koonfur arica a dadkalaga helay sida wararku ay tilmaamayaan waxaa gobolkaasi comenlaxoo laga xaqiijiyay in dhowr qof oo tallaalka hore u qaatay uu viruska corona ku dhacay dhakhtarka sare ee qaabilsan arrimaha caabuqa ee isbitaalkaasi risto beticanen ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan xaaladaha qaarkood oo dadka labada tallaal qaatay xanuunka uu ku dhacay waxaana dhakhtarku uu sheegay inkasta oo dadkaasi xanuunka uu ku dhacay haddana khatarta ah in qofka tallaalka qaatay uu vyruska qaado ay tahay mid aada u yar haddii uu xanuunsadana xanuunkiis uu yahay mid aada u fudud dhakhtarkaasi beticanin la iraahdo in faafista inta badan dadku ay kala yimaadeen guryahooda sidoo kalena ay jiraan dad iyagu kasoo qaaday guriga dibadiisa waxaana uu tilmaamay in dadka ugu badan ee haatan xanuunka laga helay dadoodu adhaxayso afartan ilaa iyo lixdan sano jir isagoo dhakhtarku tilmaamay sidoo kale in arinkani ay tahay natiijadiisa mid ay ka dhalatay xafladii maalinka shaqaalaha oo dadku inta badan aanay u aabayelin dhammaanba arrimihii ama tala soo jeedintii ay dowladu sameysay iyo xadeymihii jiray intaba sababtaas so, uh, awgeedna haatan ay u muuqato gobolkaasi in xaaladiisa faafista vyruska corona ay mar kale cirka isku shareertay dhinaca kale iyadoo gobolada qaarkood xaaladooda ay saa u adag tahay ayaa magaalada yuveskuleh wararka ka imanaya waxaay sheegayaan in laga bilaabo maanta ay khafiifin doonaan xadeymihii hore loogu soo rogay magaaladaasi goobaha wax lagu akhristo ee maktabadaha iyo goobaha ardaydu ay wax ku bartaan iyo sidoo kale goobaha hore loosii qabsado oo oh, dadku ay balanka ku tagaan intaba ayaa la sheegay muddo bilooyina kadib indib loo furi doono iyadoo markaasi dadka la amray in ay ku dadaalaan kala fogansa islamarkaana cadadka dadka macaamiisha ee imanaya goobtaasi la xadeynayo waxaa kaloo sidoo kale halkii suimatinka uu ka ahaa tobanka laga dhigay ugu badnaan konton qof iyadoo arinka ku saabsan talooyinka lasoo jeedinayo iyo howlaha la raacayo intaba dib loo eegi doono magaaladas uvescula marka bishan may ay dhammaato bisha juunna ay dhalato ورك كلا كيمنا يا مجارد هالسين كنا وهاي شاعة كقاضيان إنها تنتلال كلا جاري دتك دعده دو هاي إلا إيو أفرتن يا فرسانو وعنا دتك سند كم بوحيي أفرتن كا إلا يا أفرتن يا فرسانو ومعنى هدو يا شيء هاي سيكون سجال بقول تضبطني تضبط إلا كوب يا هاتن لقب اللعبة معن أنت بريت تلاد دا وبش مية تهيش طبعا عن نتك كبل لنسن كران تلال kaalintoodii ama kaltankoodi ka inay qaataan sidoo kale waxaa tallaalka laga ballansan karaa lambarka balanka ee loogu talagalay tallaalka oo ah eber sagaal saddex boqol iyo toban afartan iyo lix saddex boqol waa eber sagaal saddex boqol iyo toban afartan iyo lix saddex boqol waxaase aada u fudud qofku inuu dhinaca internet-ka uu ka qabsado dhakhtarada sare ee isbitaalka helsinki laura picerinen ayaa waxa ay sheegtay in faa-iidadii tallaalka mar hore la arkay tusaale ahaan waxay usoo qaadatay dadka waayeelka ee guryaha lagu xanaaneeyo oo iyaguo bishii january aynu soo dhaafnay labada tallaalba qaatay haatan ay ku yartahay wixii ka dambeeya bisha afraad in guryahaasi uu ku faafo cudurka viruska corona waxaana taasi ay keentay ma